أعلن سيدي ميديا ويما ورر حقيقة كسليسان سرر قرصون ورر دقدق فضلاً نلاتشوك أو سبسكرايب سار تنال كينا هدي أدنو قعصبتاي مع السند كسو دواد ورك صبحنما أعلن سيدي ميديا فضلاً هدانو قعصبتاي سبسكرايب سار قميل كفرو داو ورر كيقو دنبيي واصبحنما أحد أخذب حساسي أي نوصو سعدو فضلاً نلاتشوك حق حساسي أقولها بدبادة قارن أو عذاد سلاغو سارة يو إني سيد دقدق هاي أغا جوابان شركة وكو باقي مدحوينة وقتيق سدما دي فرماجو حل وزير دوبا او شيغي ان لاقبالي حالان حسا اهاتي ميدوغا غلاها بدبادة قارن ايا عوليس لغو ساري حكومة بودلان ايا كوري حيسا غلاها بدبادة قارن ان او سي داقسا اهاي جواب او بيحيو فارين تكت ميد مدحوينها وقتي سادا مادية فرماجو او مركلا لغو باقي ان شركو سابسان ارما دورشو ان كالايسوغي مادو لبي لباتن كبشاني مارسو سيدا أن حوكتا كوهلين مدحوين السعيد عبد الله داني أيام مداشا كوري حيا إن لسو دوويو شركة بلسان لغو ريحو شروضا خور له أو آي كجيران إن شركة لغو قبطو حارون تحالان إيو باش عالم کا لغا قيب جليو سي آي دمانا دقاد اوغن نغوتو فولين تا وحي كسو بحايس لمركاسين هدي أي انقلاتي في لسو ماليا حالان لكن شروض عصوب هالكاسي لهور ديغو شالاي أي إهد مركي هرمعاد أي قرونك اسكو هراي ريسي لمركاسين إلا حالان أي عيدان ديكتاي wararku waxay sheegayaan in madaxweynad dani ka caruuday fariinta ka timid filla Soomaaliya oo ku tilmaamay mid aan laga wada tashan oo u gaar ahay madaxweynaha waqtigiisa dhamaaday farmaajo isla markaasina lagu cuuriyaminayo dadaalka beesha caalamka ee ku wajahan qabsoomidda shirka Saciid Dani ayaa doonaya in Puntland iyo Jubaland oo kaliya ay war ka soo saarin fariinta filla Soomaaliya hadii aysan jawaab degdeg ah bixin golaha badbaado qaran isla markaasina shuruudo adag lagu xirin ka qaybgalka shirka uu iclaamiyay madaxweynaha waqtigiisa dhamaada hasa ahaatee filla Soomaaliya ayaa ku baaqday in xalana lagu qabto dhinaca kale dawladda federaalka Soomaaliya oo ogolaatay inay ka qayb gasho shirka khilaafka doorashada ee ka dhacaya afisyone wasiir Dube ayaa ku dhawaaqay xukuumadda federaalka ee xilgaarsiinta ayaa shaacisay inay diyaar u tahay ka qaybgalka shirka wada tashiga ee xalinta khilaafka doorashada oo ka dhacaya xarunta afisyone kadib markii farmaajo uu shalay garoonka ilaa afisyone aagaasi u diray ciidamada harmacad shir jaraa'id uu qabtay wasiirka warfaafinta cismaan dubbe ayuu ku sheegay in dawladdu diyaar u tahay ka qaybgalka shirka wada tashiga meel kasta oo ka dhacayo shirkuna uu dhici doono isniinta iyo talaadada ayuu yiri wuxuu dhaliilay madasha badbaado qaran ee ay sameysteen maamul goboleedyada Puntland Jubaland siyaasiinta gobollada waqooyi iyo midowga musharaxiinta mucaaradka isagoo ku tilmaamay doorasho la dirir iyo doorasho diid dawladdu waxay diyaar u tahay meel kasta xitaa badda dhexdeeda haddii la yiraahdo ha lagu shiro waan tagaynaa ayuu yiri wasiir Dube oo sheegay in la joogo xilligii doorasho la aadi lahaa ayna kulmi doonaan madaxda dawladda iyo dawlad goboleedyada iyadoo lagu dul shaqaynayo heshiiskii doorashada ee 17 September 2020 la gaaray ayuu yiri wasiir Dube hasa ahaatee mar haddii ay aqbashay filla Soomaaliya in afisyone shir lagu qabto ma soo dhaweyn doonaan badbaado qaran maxaas ay ka yeeli doonaan ciidamadan qabsaday garoonka ee harmacad dhinaca kale Twitter-ka taliyay xijaar oo qoraal yaab leh la dhigay iyo xijaar oo yiri waa leega jabsaday waa taliyaha booliiska ummadda Soomaaliyeed taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya Cabdi Xasan Maxamed Xijaar ayaa sheegay in account-ka uu ku leeyahay barta Twitter-ka laga jabsaday isla markaasina lagu soo qoray fariin dadkii akhristay ay aad ula fajaceen fariin lagu soo qoray barta Twitter-ka taliyay xijaar oo ku qorneyd luqadda Ingiriiska ahi ayaa waxa ay ahayd waligay waxaan ahaanayaa taliyaha booliiska Soomaaliyeed taas oo si weyn loola yaabay balse saacado kadib ayaa waxaa la soo dhigay koontada taliyaha xijaar qoraal kale oo lagu sheegay in la jabsaday account-iga Twitter-ka taliyaha xijaar waxaana lagu yiri waxaan ummada Soomaaliyeed ku wargelinayaa in la jabsaday barta aan Twitter-ka ku leeyahay ee General Xijaar war qaldanna lagu qoray ilaahay mahadiis waan ku guuleysanay in aan dib u soo celinno koontada waxaan bulshada ka raali gelinayaa ciladii dhacday mahadsanidiin ayuu yiri arrintan lama oga inay ahayd mid si ula kac ah loogu qoray oo kadib la xumaatay iyo in la jabsaday inkastoo koontada taliyaha ay tahay mid aan dad badan ku xirnayn oo dadka soo raacay gaarayaan 1891 qofood dad badan ayaa u micneeyay taliye xijaar wuxuu gacan saar xoogan la leeyahay farmaajo hase ahaatee wuxuu isbiday in ilaa weligii soo ahaa doono taliyaha booliiska Soomaaliyeed hase ahaatee waxa uu yiri waa leega jabsaday fadlan dib u daa wararkeenii hore ee calansida media xog xasaasi ah farmaajo oo duulaan ku ah maamulka Jubaland inta uu joogo Axmed Madobe magaalada Muqdisho sidoo kale filla Soomaaliya oo maalintii labaad ciidamada aad u farbadan ka dejisa gobolkaasi gedo Jubaland oo war xasaasi ah ka soo saartay ciidamada lagu daabulayo gobolkaasi gedo xog aan helnay ayaa sheegaysa in dawladda federaalka ay doonayso inay weerar ku qaado ciidamada Jubaland
kuwa ku sugan nawaaxiga xadka balad xaawo ee dhanka Kenya iyo sidoo kale kuwa ku sugan jubbada hoose isla markaasina madaxweynaha waqtigiisa dhamaaday farmaajo ayaa amar xoogan bixiyay farmaajo ayaa doonaya in weerar lagu qaado inta Axmed Madobe uu ku sugan yahay magaalada Muqdisho waxaana ujeedka u yahay in Axmed Madobe laga caraysiyo si doorashada ay dib ugu dhacdo sidoo kale farmaajo ayaa doonaya inta shirka Muqdisho ugu socdo madaxda dawladda federaalka Soomaaliya iyo dawlad goboleedida in dagaalka gedo la soo gabagabeeyo lana soo qabto ciidanka Jubbaland ee halkaas ku sugan waa sida ay damacsan yihiin maalmihi la soo dhaafay waxay dawladda federaalka Soomaaliya u dirtay gobolka gedo ciidamo gaar ah iyo sidoo kale gaarid dagaal iyadoo kuwa kale oo sidaan ahay ay ku sugnayeen gobolkaas isla markaasina in muddo ah uu ku daabulayay fikradaha guracan uu damacsan yahay farmaajo iyo la taliyashiisa ee filaa Soomaaliya ayaa la ogeyn halka ay ku wadaan gobolkaasi gedo dhinaca kale dawladda federaalka Soomaaliya gaar ahaan farmaajo oo maalintii labaad oo xiriir ahay hub iyo ciidamo aad u fara badan ka dejiyay gobolkaasi gedo filaa Soomaaliya ayaa maanta mar kale ciidan hub iyo gaadiid dagaal ka dejisay degmada Doolowe gobolka gedo ciidamada oo diyaarad looga qaaday magaalada Muqdisho ayaa ku biiray ciidamadii xoogga dalka ee ku sugan gobolkaasi gaar ahaan kuwii shalay la geeyay halkaasi wararka ayaa sheegaya in ciidamada ay ka mid yihiin kuwa sida gaarka u tababaran ee gorgor kuwaas oo lagu soo tababaray dalkaasi Turkiga amarka lagu qaaday ciidamadaani ee lagu geeyay gobolka gedo ayaa waxaa bixiyay madaxweynaha waqtigiisa dhamaaday ee Maxamed Cabdullaahi Farmaajo arintani ayaa ugu sii dareysa xiisadda xoogan ee ka jirta gobolka gedo oo haatan la daala dhacaysa abaar baahsan oo saameysay dadka iyo dunyada halkaasi ku dhaqan ilaa iyo hadda ma jirto war rasmi ah oo ka soo baxay madaxda dawladda federaalka Soomaaliya oo ku aadan ciidamadaasi lagu sii daabulayo gobolka gedo si kastaba Jubbaland oo ka hadashay dhaqdhaqaaqyada ciidan ee dib uga bilowday gedo ayaa farin culus u dirtay beesha caalamka waxaana ay shaaca ka qaaday in arintan ay caqabad ku noqon karto in heshiis laga gaaro khilaafka siyaasadeed ee ka jira dalka si kastaba ha ahaatee arrimahani gurracan oo ku dhaqaaqayo madaxweynaha waqtigiisa dhamaaday ayaa iminka wuxuu iska dhaadhiciyay dalka oo idil in aad ciidan ku qabsan kartid bilaa doorasho la'aan dhinaca kale Jubbaland oo war xasaasiya ka soo saartay ciidankii dowladda geysa gobolka gedo war saxaafadeed ka soo baxay madaxtooyada Jubbaland ayaa waxaa si kulul looga hadlay ciidamadii ugu dambeeyey ee ay shalay iyo maanta dowladda dhexe ku daabushay qaybo ka mid ah gobolka gedo ee dhaca koonfurta dalka Soomaaliya qoraalka Jubbaland ka soo baxay ayaa waxaa lagu sheegay in ay nasiib darro tahay in dowladdu ay ciidamo iyo hub geysa gobolka gedo oo ay xilligaani ka jirto abaar aad u baahsan Jubbaland ayaa sidoo kale intaasi ku sii dartay in xilligan oo lagu jiro marxalad kala guur ahi ay tahay ayaan darro aad u weyn in colaad laga sii huriyo gobolkaasi gedo sidoo kale Jubbaland ayaa shaaca ka qaaday in wixii mas-uuliyad ahi ee ka dhasha dhaqdhaqaayadaasi uu qaadi doono madaxweynaha waqtigiisa dhamaaday ee Maxamed Cabdullaahi Farmaajo sida ay hadalku u dhigtay haddaba Jubbaland waxay caddaynaysaa mas-uuliyadda wixii ka dhasha gulufkaasi colaadeed uu qof ahaan yeelan doono madaxweynaha waqtigiisa dhamaaday ee Farmaajo ayna noqon doonta xadgudub aan weligii iska harin ayaa lagu yiri war saxaafadeedka ka soo baxay dowlad goboleedka Jubbaland ugu dambeyntii maamulka Jubbaland ayaa sheegtay in la iska indhatiray baaqiyadii hore ayna arintani carqalad ku noqon doonto heshiisyadii la gaaray iyo wadahadalladii socday Farmaajo ayaa doonaya gebi ahaanba in waxyaabahaasi ay ka sii daraan isla markaasina dalka oo gebi ahaanba isku qataarmo dhinaca kale dowladda Soomaaliya oo sii kordhisay xayiraadda caabuqa 19 wasiirka warfaafinta Soomaaliya Cusmaan Dube ayaa goor dhaweed sheegay in xayiraadihii caabuqa 19 ee hore loo saaray lagu daray 2 toddobaad oo kale goobaha waxbarashada xafiisyada dowladda iyo amaradii kale ayaa sidoodii u sii shaqayn doona ilaa amar dambe ayuu yiri wasiir Dube arintani ayuu ku sheegay in cudurka weli si weyn uga jiro guud ahaan dalka sidoo kale wasiirka ayaa bahda waxbarashada iyo guud ahaan shacabka faray in ay qaataan tallaalka ka socda magaalada Muqdisho isla markaasina ugu baaqay ummadda Soomaaliyeed ee gaar ahaan kuwa Muqdisho joogo inay caabuqa 19 si weyn isaga ilaaliyaan. dhegaystow ogow haddaadan halka qayb ka noqon waxaad qayb ka tahay dhibaatada dalka calan sida media ugu imaa warar xaqiiqo ku saleysan sirar qarsoon warar degdeg ah fadlan nala joog oo subscribe saar channel-keena hadii aad nagu cusub tahay maasanid.